رئيس الوزراء حكومه فدرالك الصوماليه مدن حمزه عبد بره اي وفدي هو غامينايو ايا مانتا سو غاري مغالده تنجبوتي اي عاصمه جمهوريه جيبوتي او سديرن او اوغو سو دوويي رئيس الوزراء جمهوريه جيبوتي عبد القادر كامل محمد اي حبنا كاتسن دولته جيبوتي كديب سو دوينتا وحا لبد رئيس الوزراء اي كولان كو قاتين غوريغا اومده اي عاصمه جيبوتي هلكاسي او اوغو هورين رئيس الوزراء جيبوتي وكو سو دوويي مدن حمزه وفديغيسا ودنك جيبوتي او كو تلمام اني تهي ودنكودي لباد اسلام مركانا او شيغي ان بوقشديسا اي تهي ميد سي خوجينيسا خيريركا اي اسكاشيغا او دخايا لبادا ودن رئيس الوزراء جيبوتي مدن عبد القادر كامل وحا او شيغي ان جمهوريه جيبوتي سيدي عاده او هيد با اي مر ولبا سوماليا لا غرب تاغان تهي تاكلو دينع ولبا حق امنيغا اي دقالها با waxaan u sheegay in Soomaaliya mar walba ay ka gacansiinayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaarijta ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ka mahadcelinayo soo dhaweynta diirana loo sameeyay oo ku tilmaamay inay tahay mid ay ka muuqatay walaaltinimo waxaana uu sheegay in Jamhuuriyadda Djibouti ay tahay meeshii lagu abuuray Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000 shirki nabadeynta ee Soomaaliya ee carta oo sheegay ilaa markaas in Soomaaliya ay Djibouti la garab taagneyd heel iyo hooba iyadoo ciidamada heel walaal ay ka joogaan Soomaaliya kuwaas oo nabadda iyo amniga Soomaaliya qayb ka ah isla markaana waxa uu saalo u soo qaatay ra'iisul wasaaraha dhaqaatiirtii reer Djibouti ee toddobaadkii hore yimid waddanka si ay gacan u siiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraaxyada iyo qawaarishtu ay ka geysteen magalada Muqdisho bishii hore dhamaadkeeda ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in booqashadiisa ay sii xoojinayso xiriirka dhinacyada dhaqaalaha amniga siyaasadda ee u dhexeeya labada waddan ee walaalaha ah ee Djibouti iyo Soomaaliya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة لآنت اي تري فري او كو سهلية ان ستحت تشيري وغو الرأي اي ادل عقد رئيسو آن وح خدمة اهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديت